ilaabaa maxaad iskale ilaahay isagaa ayaan abuuray, isagaayaan u laabanaynaa. Sheekadan maanta aan daabacay oo ismaan lahayn waxay ahayd dhacdo aniga iyo qoyskaba na qabsatay maalin jimco ah oo sabti aan idhaahdo oo habeen sabti ah waxaad ay soo gelayso. Hadde qoraalkii oo dhan baan ku cadeeyey ismaana lahayn oo waxaan kaga hadlayay iska dabawareeg tiro badan oo aan la kulmay kadib markii xaaskaygii allah u naxariisto kitaabkeedana gacanta midig allah ka fiiriyo kitaabka qur-aanka. Markii aan kasoo baxnay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho oo xaaladeedii ay dartay oo habeenkii ku jirtay, laakiin habeenkii labaad xaaladeedii ay dartay ayaa dhakhaatiirtii joogay isbitaalku uma waxay nagula taliyeen inaan, maadaama xaaladeeda dhanka neefta ay sii khatar sii gelaysay, inaan aadno isbitaalka Bigfer. Marka hore waxaan rabaa marka wax walba habeenka dhaca waxay ahaayeen wax iska qoran qof geeri u socotana ceelcelinka taa malaha taa in la aamino. Isbitaalkii markii aan tagnaa annagoo gaariga ambalaas ka wadanay yar xitaa aan weji ahaan garanayo isbitaalka albaabkiisa taagnaa ambalaas kalaa naga horreysay, ambalaaskii kale baa la baaray waa la sii daayay. Aniga ambalaaskii ku xigtay baan ahayn oo gabadha xaaska ay saarnayd aniga iyo laba la dhalatay iyo waxaa nala saarnaa caawiye isbitaalka umaka socday iyo darawalka shanteenaba ahayn iyo xaaska wax xanuunsanayd. Markaabu wuxuu yiri gabadhan maxay tahay emergency-ga, waxaan idinnay gabadha ICU ay u baahan tahay oo dareemaysaa problemka haysta inay sambabada ay ka jiraan neeftan ay ku yaraada tahay. Waan xasuustaa laba gabdhood oo asiga inay caawinayaan ama la shaqaynayaan umalaynayba gadaashii taagnaa oo midig okiyaale ay wadato. Labada gabdhood way nala hadleen inkastoo aanan xasuusan waxay ahayd xaaladda marka aan ku jiro marka la eego, laakiin wiilkaba erayadii yiri baan xasuustay. Maxay ahay? Wuxuu ugu yiri ICU-da way buuxdaa, miyaa ma doonayay inaan ku lugooyo, ICU ma helayno. Weliba laba qof oo kaa horreysay oo xaaladdan oo kale inta ku jirba isbitaalka dhex jooga oo aan weli ICU-da helin, sidaasi daraaddeed ma doonayay inaan ku lugooyo. Waan kugula talinayaa inaad kala wareegto aad meel kale u raadiso. Waa yara fikri waxaan isiri marka ee ugu dhow tay ahaan iyo qaabilaad ahaan adigana isbitaal ahaan kugu dhow. Dameel baa noo soo kormaray, halkii baan imaaday ambalaasii baan ka tegay qaybtii emergency aan lugteeda ku tegay. Dameerana systemkiisa dadka garanaya waa qaybtii emergency aad la hadashaa oo muuqaalka arkaan ay kuusoo jawaabaan. Meeshii baan kula hadlay yar baa iyimid adiga sekanna ama daqiiqada camal ku dhawaad. Markuu iyimid yar Soomaali ah oo waa isnaan rajaynayo inuu markaan meel ka tegay xitaa uu howlo kalento asna emergency a ku jiray, wuxuu igu yiri jawaabihii hore intuu akriya buu yiri iyo iyada xaaladda intuu weeda buu yiri gabadhan scanka jeftka adinku aana soo saaray ma adka weel adkaanaysaa inaan qaabilno, sidaa daraaddeed waa inaad aadaa isbitaalo kale aad iskaankaa soo saarto. Iskaankaas muxuu qabtaa marka, maxaa loogu talagalay? Yacni in la ogaado xabadka neefta maadaama ay ku aadan tahay sambabada iyo problemska ka jira in la ogaado. Waxaa qiyaasay marka isbitaal walba inuu ka carareeyo corona, inuu ka carareeyo qiyaasay sababta qofka siday wax qaatinayso iyo problemska sambabada ka jira in ka yar baqanayeen baan qiyaasay oon gadaaldaba ka sawirtay inkastoo qadartii hadda ay qornay. Iskaankii baan kasoo baxay Dameer, waan habeenimo inta waxaasoo dhan ay dhacayaan. Isbitaalkii baan soo baxay jasiira noogu soo dhawaaday kale allaas iyo shaqaalaha isbitaalka jooga yara saaxiiba inoon mar hore igu dambeysaan baxitaa ka fureenan oo isbitaalka joogaba aada noo caawiyay shaqaale badan. Iskaankii waa saarnay, saacada bay nagu qaadatay jawaabta iskaanka oo saacaddii barmeer ahayaanaan qiyaasay ay ahayd. Waan soo helnay ugu dambeyntii iyo nala dadaalay jawaabtii waan soo helnay, xitaa intay meesha aan ka unagay nala dadaalayna waa ay xitaa oxygen ay gabadha ku sii xireen oo kii laakiin tayada lahaa oo weynaa oo aan filayna uusan ahayn. Waan soo baxnay yardameeligii aan ku laabanay. Markii aan ku laabanay dhakhtarka kiiba isla markii albaabka nooga horyimid anagoo doonayna inaan soo dejino ayagana aan soo wacno. Markaa wuxuu akhriyay risaalkii ama jawaabtii iskaankii gabadha xabadka ah.
markii uu akhriyayna sambabadan ee problemka jiraan buu arkay. Waxay isla hadleen dhaktarkii jasiiradda socday oo na caawinayay isagii, waana ag taagnaa luqada ingiriishiga ku hadlayan oon aad u fahmayo. Wuxuu yiri waa inaad aadaan markiini karoona uu ka baqanaya markaa. Alxamdulilah, markiini baan soo aadnay. Markiina ayagana shaqaalaha xilliga haweenkaa ku qorna aad bay noo qaadireen oo aana la hadlay dhammaantood. Qof kastaana abaalkii uu kahay marbuu heli doonaa guditaankiisa. Yiraana alla ayaa abaalkaasi ka xariirada ka idi doona. Waxay nagu wargeliyeen maadaama aan u sheekayna marxaladii aan soo maray, waa sheekayna automatically waxay ka baareen gabadha karoonihii. Waxay yidhaahdeen in saydan kaga baqanayaan baa u malaynayaa. Gabadhii karoonihii waa laga waayey, waxay yidhaahdeen gabadhan karoona ma qabto, laakiin iyo problemka haysta waxay tahay mar walba ICU bay u baahan doontaa oo qeybta caafimaadkana oo dadka aad guulitaanla geliyo. Anagana ICU dayni way xiran tahay, amarna waxay sameynaan ku gelinno. Gabadhan waan ujeednaa inay sii liidanayso karoonaha, meeshaana waxaa loo xiray qof aanan karoona qabin inaana la gelinin. Gabadhiina alxamdulilah karoona ma qabto, sidaa daraaddeed waan ila caawinaynaa. Wax walbaan idiin samaynaynaa, warqadan baa idiin qoraynaa isbitaaladii kula laabta. Maxaa xagee ku xigta marka? Soo weysaan oo aad isbitaaladii intaad kula laabataan warqadan caddaynaysa inay gabadhana karoonana qabin, nana qaabili karo. Haddii idin kasoo diidaana soo laabta, go'aan walba iyo tashi walbaan samaynaynaa oo aan waxna kugu qaban karno. Sidaa bay nagu yidhaheen shaqaalihii martiina, waan uga mahadcelinay gabadhii. Waa garta, maxaa marka idiin xiga? Ambalaastan oksijiin sidaas usii buuramada aysan lahayn oo markiini naga soo qaatay. Oksijiin wuu ku xina laga mid sidaa usii buuran kii la rabay ahaa maahayn, wuxuu ahaa ugu yaraa midka Gaarsiisa. Markaa nambar afar marin waxaan gayaasay xoogaa sekretariska iyo laciifitaankii gabadhiinu aada usii batay. Markaan saarnay meesha emergensiga ee dhiigii wax laga cadkay buu hadal ugu yiri, wuxuu yiri gabadhan ICU bay u baahan tahay, sidaas daraaddeed ambalaasta idin keentay waa inay idin ka tagin. Asal ahaatee darawalkii baan u imay, waxaan ku yiri waan ku garanayaa inaad martiine dambalaas u shaqeeyo oo nidaamsanaa tahay, waxaan kaa balcadsanayaa inaadan iga dhaqaaqa nimankaa saabay leeyihiin, ayuu ugu yiri markaa ninkii. Intii ninkii dhaqtarka Suudaanka ah la raadinayay ee xaaladeedii gabadhii kasii dartay, markii dambe wuu yimi, wuu baarbaaray. Intuu baarayay oo bresherka laga cabirayay oo wax la fiirinayana, alxamdulilah gabadhii naftii waa halka uga baxday. Aya marka waxay kuu noqotay rafaad iyo waqti dheer oo daal ah, wadarta intaa isbitaalay kuu noqday? Marka intaa isbitaal waa tagta waa imisa? Waxaan qiyaasayaa haddii aan xisaabi waa uma, waa digfer, waa laba jeer oo yardamiili ah, waa jaziira, waa martiini, at least waa lix isbitaal. Laakiin uma markii hore habeen bay nagu jirto, waxba cilladan aysan ku qabin. Markii xaaladda soo dartayna waa ii sheegeenoo marka maxamed, ma waxaad aaminsan tahay wax ay ahayd in lagu qabto oo gargaara oo ugu yaraan nafis ama culeyskaaga hari lahaa haddaanay waqtigii gabadhu dhammaan inaad weyso? Aad iyo taa waan aaminsanahay ICU iyo waxyaabo badan inuu wadankeena u baahan yahay. Waxaa kaloo ilaah mahadiya inay horta gabadha intaasoo dhan raadkeedii uu ka qoraa oo inay tartay qasbanayd. Ugu dambeynna isbitaal aan xitaa jadwalka noogu jiran ay ku geeriyooto oo ilaahay uu qoray inay halkaa ay ku geeriyooto. Dadaalka badan baan annaga laakiin sameynay, habeenkii lix saacad ay geeriyootay. Markii marxaladeedii isbedelaysana waxay ahayd 11 saacadeed, intaas oo idinla cadeys 11 saac oo galabnimo, 11 saac iyo bar galabnimo ay ahayd markii xaaladeedi isbedelaysay. Dhibaatadan dad badanaa qaba oo weliba aan rajeynayo in badanoo ka mid inay kula soo hadleen tan iyo markii cudurkan COVID-19 dalka uu ka bilaawdayna, dad badanaa u dhintay. Maadaama aad ka mid tahay warfadyeennada ama wariyaasha sheekadan ay ku qabsatay, maxaa weeye fariinta aad gudbin lahayd oo aad bahda caafimaadka u jeedin lahay? Anigu waxaan dhihi lahaa askartaba waxaan ku naqaanay erayga kale wareeg ah, askari intaan caayin lahayn askari ma doonayaa inaan hoos usii dhigo aan laciifiye. Laakiin tusaale baan usoo qaadanayaa, ruux waalan iyo askari iyo qof ambalaas naga hor istaagay xitaa muusan jirin habeenka. War dadkaa waxay garteen adinkoo caafimaadkii ku jira oo shaqaynaya waxni yaqaana, ma aha inaad garan weydaan. War ugu yaraan haddii xataa marxaladaasi qofka ku jira waxaa jirta calaaya, ani waxna waan barto, ma baaj baan ka diyaariyay wax badan, haddana master baan diyaarinayaa.
xitaa maanta hadii aniga aan qabo xanuuno ay ka midna kuwa adag si toos ah looma sheego qofka oo la biyaasiyada wax u qalka ilaa qof asiga mas'uulka ah waxaan la yaab xitaa waxa kamid ah dad ila socday xogaa iska ee academic aanan ahayn ama aan wax baran in ay erey qaar xitaa oo kanixiye u sheegay ay leeyihiin kaba dhante sambabkiiba dhiig uga furan yahay iyo saabay u taalaa iyo ma badbaadaysay inay yiraahdaan xitaa marka waxaan kula talin lahaa dhaqaatiirta oo aan isan amar walbaan aan leeyahay waan ognahay waa dadaalaysaan waxa oo idil ee dhacayna maamulkiini sarama uu ma oga laakiin idinka bini aadamnimada yeeshan idinka tagin xataa qof bini aadama ugu bixi waxaan way kugu dhaceysayaan ana shirkada jimciyada sabtiday ugu dhacday maantaana soo qor waxaan u soo qorayna ma ahayn xumaan ma aysan ahayn xitaa mar baan doonaynaa magacyada isbitaalada joojadana waxaan isiri ugu yaraan waa inay dadkaasi ay arkaan oo ay wax ka bedelaan sistemka ay ku dhaqmayaan haddii qalab yari uu jiro mas-uuliyiin baa joogo dad baa joogo dowladana waxaan leeyahay war dadkan 15 million ee soomaaliyeed ayaa mas-uuliyad dowliya aad qaateen dad annaga nala mid ayaa waxani wax la mid ku dhacaan haddana aanan awooday in ay nafisaan oo ay ka hadlaan problemkoodna si wax looga qabto marka waxaan leeyahay soomaaliya sida aad waxbarashada ugu dadaalaysaan ee xarumaha waxbarasho ee badan loo furayo si la mid a ganacsi loo furo ee xarumo baro wax badan oo dhanka caafimaadka ah gaar ahaana waxyaabaha dadkeenna ay u baahan yihiin oo ICU-daasi ay ka mid tahay aana u istaagno wax la yiraahdo olole iskaashi oo dadkan wax loogu qaban karo inkastoo qof kasta wixii u qoranay ku dhacayaan oo muhiimna ay tahay qabdarta in la aamino